بسم الله الرحمن الرحيم. آد يا آد بي أنا قا الشرف إيه تاي إن هل كان عاوز هو جوك سدو أن كقايب قلو مناقشة أن كل سابسن موضوع ديمقراطي إن ماذا كوين في الصومالي لأن آد وجود داتان إن كقايب قلو آد يا آد بان مبسوط وقاهي waxa kala oon doonayaa halkan inaan ka xuso oo salaamo dadkii ka soo shaqeeyay inaan caawa isku nimaadno oo inspire group ay ugu horeeyaan aad baan ugu mahadnaqayaa iyo dadkii kale ee la shaqeeyay arintan fadhiga wanaagsan ee quruxda badan leh ee aynu iskugu nimid ee aad bay u mahadsan yihiin waxa kala oon aad u salaamayaa labada walaalahayga ee aanu wada fadhino ee dooda ka qayb galaya waris xuseen cige oo anigu si gooni aan u dhageysanayay hadalkeygii iyo walaalkay maxamuud xaashi oo si balbalaadhan u taabtay in badan oon doonayay inaan ka hadlana ka hadlay oo marka aan isku dayi doono deynteyda inaan soo gaabiyo dhalinyarada iyo rag iyo dumar halkan leh ee fadhidana dee aad baan idinku mahadnaqayaa sida quruxda badan leh ee aad u soo fadhiisateen iyo dhegaysiga wanaagsan aad baad u mahadsan tihiin waa wax lagu yaqaano aniga intay taagtayda aan ku aqaano dadka dhalinyarada reer Somaliland aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waxaan doonaya hadalkayga inaan ku bilaabo anigoo caawa halkan ka xusaya qof inaga hooseeya oo ka mid ahaa aniguna aanu ku saaxiibnay dadkii aan tiigsan jirnay macallimiinta noo ahaana ka mid ahaa oo ila bilaabay in doodaha waddankan la furo amba doorasha ha joogta miyaan doorasha jirine in dooda waddankan la furo oo laga xaajoodo oo la taataabto arrimaha waaweyn ee isku keen xidha haddii aynu nahay ummad is-ogol oo wax wada leh waa Dr. Cali Khaliif Galayd doorashadan waxaan doonayaa hadalkayga anoo soo gaabinaya inaan horta dhowr arrimood oo preliminary points aan soo dhigo dabadiisana aan u gudagalo anigu mas-uuliyadda aan isa saaray ee ah bal inaan soo dhigo accounting doorashada dhacday dee wanaageega iyo adduunyada wax wada qurux badan ma jirta e hadday sidaa tahay dee malaa'ig baynu noqon lahayne waa bini aadam dee waxaa dhiman deena iyadana in laga wada hadlo waa important marka waxaan usoo horreysiinayaa dee doorashadani in badan baa la sugayay waqti dheer oo dadka qaarkeed ay kaba quusteen inay iman doonto ayaa finally timid so that's good news dee waa may 15 sannadood ayaa la sugayay sida anigu aan warka ku qaatay waa waqti dheer marka inay dhacday finally waa wax maxaan ku lahaayee lagu diirsado laakiin dee aanan la iloobin deriska ku jira 15 sannadood baarliman intuu fadhiyo waqtigiisii uu dhaafay inaan la iloobin deriska halkaa ku jira ee aan lagu sakhraamin un dee wixii maalintaa dhacay doorashada aan lagu sakhraamin that's very important lesson there maxaa markaa qofku haddaad si objective u eegayso doorashadaa dhacday maxaa wanaagee ka soo baxay maxaa dhibaatooyina ee doorashadu ayna tustay doorashadu wax badan oo wanaagsan bay tegtay laakiin waxna wayna tustay oo diirkii wax badan ka qaatay xagga quruxda iyo wanaagga doorashadu ay keentay maxamuud aad buu ugu sharxay marka isagoo waan ku raacsanahay arrimaha uu soo bandhigay laakiin dhowr baan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo ta ugu horreysa dee waxa weeye nabadgelyo iyo nidaam degan in doorashada lagu galay meel walba adduunyada doorashadu waa jibbo miidhan aad bay jibbo leedahay jibbo weliba xumadi ku jirto ayay leedahay oo dee Maraykanka oon joogaba sidaas waata weli imika weli meelaha laysku haystaa ilaa imika waddanka Maraykanka ya dee in 200 sannadood ku dhowna doorashooyin bay gelayeen marka in si nabadgelyaa oo waddanku degan yahay doorashada loo galo waa guul Somaliland raasamaal u noqonaysa ayaa aniga ila tahay talabaad in doorashadaasu markii ay dhacday tiradii
codka la bixiyey iyadana la dedejiyo oo dadka degdeg loo gaadhsiiyo si shakigu au u yaraado iyaduna waxay la tahay waa very important achievement oo in aynu ogaano. Way jiraan dee kuraasi laysku haysto oo weli xaggii tirada laysku haysto, laakiin inteeda badan waxay iila muuqatay inta yareen dirsay inteeda badan in la kala adkaaday dadkii tartamayey oo sidaa laysugu duceeyey ayaan warka igu soo gaaray. Taasuna waa qiimo weyn ayay leedahay. Waxaa kale oo faa'iido weyn leh oo dadka reer Somaliland adduunyada tusay qiimahooga iyo dadka ay yihiin, iyo haddii ay wax goostaan inay qaban karaan, iyadoo cudur weyne adduunyada uu ka taagan yahay oo dhul badan doorashooyinka qaarkood dib loo dhigay. De Ethiopia waa arkayaa dagaalka ka dhacay markii la yidhi doorashada dib loo dhigo, yaa bilaabmay dagaalkii uu bilaabay. Marka iyadoo pandemiga culus ee adduunyada khatarta ku ah oo dad badani halkan ay nagaga dhinteen, welina cudurkaasi uu waddanka taagan yahay in doorashada la galo, waxay aniga ila tahay inay tahay guul weyn oo dadka reer Somaliland u soo hoyatay. Ta ku xigta, maxamuudna carabka uu ku dhuftay, waxaa caado u ahayd ummadda Soomaalida amba innaga Somaliland ha noqoto amba Soomaaliya ha noqotee taariikhda ahayd kulba qofkii dowladda hayaa waqtiga dadka hayaa xukuumadda joogta inay markiiba faraha la gasho doorashada, inay kala rogrogto oo ay wax kale soo geliso, oo de quwadda dowladdu marka ay noqoto mid aad iyo aad u qalin daarta dadku nidaamka ay codka ku bixinayaan iyo waxa ay doonayaan. Somaliland taasu kamay dhicin. Marka madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi iyo inta la shaqaysa aad bay ugu mahadsan yihiin edabta ay u keeneen dowladdii ay u keeneen inay dowladdu edab yeelato, inay garteen oo dadka loo daayay inay doorashada codka bixiyaan waa arrin weyn oo qurux badan. Maanta waxaan la sheekaysanayay qolooyin ajnabiya oo inoo yimid oo ka qayb galaya malaha Berbera Barito iyo 26 June casuumaddeeda oo ka yimid Guinea Bissau iyo Niger iyo dhulkaasan maanta la qadaynayay. Dee waad arkaysaa wajigooga markaad uga waranto iyo inta ay og yihiin quruxda wanaagsan ee halkaa ka dhacday oo Afrika iyo adduunyadaba daris u ah. Dad cusub oo dhalinyaro u badanna in ay soo galeen baarlamaanka cusub iyaduna waa guul wanaagsan oo energy cusub oo baarlamaankii ka muuqan doona sidaan rajada aynu filayno. Dadka reer Somaliland dowladdooduna sida Maxamuud sheegay inay kharashka intiisii badnayd bixisay oo aynu ka yar baxnay Soomaalidu baryada aad iyo aad baa looga yaqaan adduunyada Soomaalidu inay yihiin dadka qaar ka yidhaahaan nation of beggars, waxun bay baryayaan goor walba. Markaa inaynu shilinkeenni intaynu urursannay innagu iska bixinay intaydii badnayd kharashkii ku baxayay waa wax qiimo weyn la oo lagu diirsado. Waxa kale oo aniga xaggeyga ugu dambeyn qiimo weyn leh, waddankan anigu waxaan sheegay shan sannadood muddo laga joog, laba waxaanu leenahay dad ayaa waddankan markaad siyaasadda ka hadasho civic groups waa laba dad. Category hadalkooga analysiskooga gunta waxay gaaraan wax walba ay qabyaalo tahay tribalism, wax walba waa qabyaalo oo taariikhda waddankana ku jirta. Intaasi waa group. Dhanka kalena waxaa jira dhalinyaro soo baxday particularly in the last 5-10 years soo baxday oo aniga ii muuqatay oo ah youth civic mentality inay soo baxday. Labadaasaa maanta isku haya Somaliland, taariikhdeedu waxay noqonaysaa mustaqbalka halka u tegayo. Halkaa waxaa ka socda tartan adag. Marka waxaa jira siyaasiyiin iyagu shaxda ay ciyaarayaan goor walba waa rehebel iyo rehebel iyo rehebel iyo rehebel, iyo siyaasiyiin ku doodaya maya. Waxaa soo baxay civic culture, dad maskaxdoodu ay tahay qarannimo iyo citizenship soo baxay. Dee maanta doorashadaasi waxaa ka markhaatiya in laba qof, khaasatan laba qof, aanay qabyiladan lagu soo dooran, musuqmaasa kalena aan lagu soo dooran, ee lagu soo doortay codkooga, hadalkay bixiyeen, maskaxdooda wixii ku jirtay in lagu doortay. Maxamuudna waa kii ka dhawaajiyey oo Batuun iyo Mooge, dee waxay markhaati ka yihiin different voting block in Somaliland ayay markhaati ka yihiin. Mustaqbalkuna halkaas ayuu yaalla. Marka qolooyinka weli micyihii qabyaaladu ay ku jirto ya dad baa ka hor imanayo maanta soo socda waa kuwa markhaatigii durba miiska soo dhigay ee guuleystay.
تاسنا وا واخ لاغو ديرسدو او حمد عصب كو غلينيسا مستقبلكو انو كدوانان دونو تاريخ دينا سو مرت واحبدنا كلام كو دري لها لكن وقت ما يو حن دونيا معانكو هدو كاي هي ان قرار كان ايدين تامسي يد ما هاون دينو صعب كنت من غور والبدي قول والبا واخ لا سوده دقسبا لا سوده عانا قول مركا انت دق لاغاي غدنكا كلنا وا امبورتنت محا مركا حق قرارك كايمانيا ان دورشداس قاركود والله تابتي وحا اوغو هريسا اني سدا يلا تهي ان مركا دغيستو ات ريسيرشر اد دغيستو ددك بارليمانكا سو غليي مدنياش بارليمانكا سو غليي وا رغ اول اوف ذم ذاتس ذا تراجيدي انو ما ارغ سيدنكا ملها ديغو لكن ما ارغ من مقل meel laga gadoodayo arimaha waaweyn ee wadankan Soomaaliland horyaala faqriga wadankan curiyaamiyay hadaad inuu damqanay Soomaaliland walba soo adarkaysa meel laga gadoodayo ma arag dadka ma arag taama arag warka dadka baarlamaanka ka soo galaya ee candidates ki arimaha inay ka hadlaan taama arag waxa kaloonan arag in qarannimadu qiimaha ay leedahay anan arag sida loo sii kor loogu sii qaado شحدو قور والباي تاي قبيالت قور والباي قبيالت تاي ريه بالمصوب بحين مركي صوب بحين لما حيه اللي دونان ايا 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 صوت صوت ما ادر ثانو انو قوان اركي وحان اركي دي بتاتياش انتو ذا بدن انتا لا شاكي سيا انتي اندقي سنة يدك يو رميين individual interest انيكو انان بارلمان كالو rather than وحان كوكيلة هاي block public interest بان كوكيلة انيكا شخص انا wa'udurada ugu waaweyn ee Soomaaliland curyaamiyay curyaamin doonana hadaynaan tahay iska reebi doorashada iyo baarlamaanka la galaya waa national civic project ma hadan yaro shakhsiya oo qofku u meesha ku tagay hadhowna laga yaabo in 15 sanadood ku dhagaano halka fadhiyaan taasina anigu waan arkay doorashadii markii ay dhamaatay intaan maqlayay xisaab cusub in la galay oo ah suuqii sayladdi wax lagu kala iibsanayay in la galay ya in la galay an waxaan u bixiyay ta flea market waa badla badlihi siyaasadda in la galay kolka hudheelka aan deganahay waxa ka socdaa wax kale ma waa taas oo kuma la iibsanayo kuma inta la siiyo kuma cod halka bixin doono kuma raaci doono waxa salbi taasuna waxay xuqaysaa oo ay cadeynaysaa dadka ballaaran ee Soomaaliland baadiye magaalo yar magaalooyinka waaweyn codkoodii ku bixiyay inuu wadanku hore u socdo ayay qoon u keenaysaa cusub taasina waa dhibaato waxa kaloon arkay haddii qabyaaladda iyo corruptionka codka la kala iibsanayo ay xundur u noqdaan Soomaaliland waxa dhacaysa marka dimuqraadinimadii aynu doonaynay inaan sii dhisno oo inaan sii adkayno inay dimuqraadinimadii marka daciifto labadaas way iska soo horjeedaan inay daciifto taasina waa important waxa kale oo aniga aan arkay warisna deewaabay kitaabkaygii waa tii furtay waxa weeye labi iyo maxaan ku raasi deetan qof baa la doortay labi iyo sideetan rag ah inay meesha ka soo baxaan wa khasaaraha ugu weyn maanta Soomaaliland gaaray marka aad qiyaas khasaaraha ragi Soomaaliyeedna waxa lagu kari laayay I don't know dhalinyaradu deena wali taas iyagana ku jirto laakiin waxa lagu kari laayay war garta inay jiraan haween walaalihiina oo idinka aqoon badan idinka aqli wanaagsan idinka ilbaxsan iyo idinka akhlaaq wanaagsan inay jiraan ayaa lagu kari laayay wartani war naagsan naga dad ma naagsan codsin waxaas iyo wali suuqa ku jira marka anigu diba hanuunka ugu weynan qabaa waxa weeye dadkii dumarkii Soomaaliland oo ah haday ugu yartahay 100kiiba 100 haday ugu yartahay 100kiiba 40 aad dadkii codeeyay inay soo bixi waayaan waxa weeye caanaha qurux badan leh waxa weeye oo fulful ayaa ku jira oo fulful kuna waxa weeye dumarkii meesha ka maqan halka leh maxamuudna wuu tab and this is very serious extremely serious waxa weeyi dadkii walaalaheen ee bariga degana ya in Soomaaliland wada leenahay oo cali khalif kamidaha allahu naxariiste way ka maqan yihiin maanta doorashooyinka dib badnay hardly anybody marka inay baarlamaanka ballaaran ee labi sideetan ka maqan yihiin waa khasaare weyn bay noo tahay dibna way noo riixaysaa
qoomiyadda sida loo soo noolaynayo ee waddankani loo wada yeelanayo hore loogu soconay. Finally, waxay ila tahay maxamuudna wuu sheegay ilaa milyuun in ka badan baa registration-ka galay. Markaad qiyaasta eegto milyuunka inta ka badan 600,000 iyo waxoogaa ka badan baa codkii bixiyay. Dee 400,000 in ku dhow oo registration-ka galay ayaan jirin. Marka waa inaynu isweydiinaa dowladda iyo aqoonyahanka iyo shicibku waa inay isweydiiyaa oo la sameeyo autopsy why 40% of the population who registered to vote ayuu iman waaye. Ma meeshay soo gaari waayeen, moleynkaa ku dheeraaday, ya maxaa ku dhacay dadka? 15% waa la qaadan karaa margin of error, laakiin 40% inay aan la waayo waa su'aal inoo taalla weeye in la darso si aynu waqtiga soo socda, doorashooyinka soo socda aynu uga sii shaqaynay inaanay taasi nagu dhicin ee maximum citizen voting aynu u helno. Soo gabagabeeyo waxa weeye marka what are the lessons, maxaa laga baran karaa dee arrintan dhacday ee quruxda badan leh laakiin naafo badan ay la socoto? Kow, waxaa laga baranayaa inaynu noqon karno dad iska bixiya kharashka doorashooyinka lagu gelayo, inaan iska bixin karo. That's very important. Waa deris wanaagsan. Marka wixii iminka ka dambeeya in lagu talagalo, yaa intaynu xadhigga dhe haddii loo soomayo xitaa maalin iyo loo soomayo qaadka layska yardaynayo maalin iyo laba, in aynu ku talagalno wixii iminka ka dambeeya inaynu nahay dad jeebkooga ka bixinaya oon u barya tageen adduunyada inaynu doorashooyinka galo. So that's why important. Two points. waxa weeye nabadgelyada iyo degnaanshaha waddanku, khaasatan marka siyaasaddu yara xumadaysan tahay, in lagu dhego nabadgelyada iyo degnaanshaha waddankuna waa lesson aad iyo aad qiimo u leh oon idinku guubaabinayo. And finally, aniga waxay la tahay dhallinyaroy, this country belongs to you. Odayaasha cumaamadaha sita waa la ixtiraam bay leeyihiin, taariikhda meel bay kaga jiraan, laakiin the country is yours. Marka dhallinyaradu inay bilowdo oo rag iyo dumar leh inaad bilowdaan sida iminkabaad u bilowdaan, inaad sii dhistaan dooddu inay noqoto civic conversation ee ree hebel iyo bahdan iyo reerkan iyo waxaa laga baxo as much as possible, waa dagaal adag laakiin way bilaabantay dooddaas, guulna durba way soo hooyatay. Taana waan idinku adkeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Samatar, aad iyo aad bay nagu mahad celinaynaa. Goor dhow xaggiina ayaan ku soo wareejin doonaa mikrofoonka. Mar walba waxaan u mahad celinaynaa Sons of and Aspire Group, balse dhowr su'aalood oo kookooban. Mas-uuliyiintana waxaa ka codsanaya inay si kookooban ay inoogu jawaabaan. Waxaan ku bilaabay.